yayin can mahaifin koyo Rani yayin fahim ran kucogo Rani yayin can mahaifin koyo Rani yayin fahim ran kucogo Rani yayin can mahaifin koyo Rani yayin fahim ran kucogo Welcome ku so duwo tolkada walaalyalka re aba re amtiga re dif ku so duwo message to what this auto akeli hadu rabbi ko idmo dadka soo reen waa jirta ninka ka soo roosanatay u tagna waxa ay u ka hadli waxa ay ku hadlo doonta waa lisu bisami doona laakiin waxa lug soo taa in meeshan aad aad ogaani in aad lagaaga jecel yahay oo laga nabeen warkaadana ilaa bishii hore oo bishii lixaad oo meeshan joog maanta oo bishii dabaal la joog soo dhawo waxa jirta meeshan dif la yiraahda baahi badan bay leedahay allah ku soo geliyo nasiib allah kaaga dhiga ku soo dhawow si loogu soo baxay oo dalkaada ku jecel yahay wixii naga dambeeya allah ila taala ani waxba kama sheegay taa allah xukuma haynida hadda inaan lagu naxbeen gacmo furan lagugu soo dhaweey lagu jecel yahay waa muuqataa tii allahna meel bay taallaa xukunka asagaa iska leh layaal aad iyo aad baad u mahadsantihiin sida sharafta lehed noo soo dhaweyseen aad iyo aad baan ugu faraxsanahay runtii waxaa waayey nin walba wuxuu galabsado unbuu heli soo maha aniga hadda diifa aad ugama shaqaynin hase yeeshee caawa wixii aan galabsaday 20 sano waxaan galabsaday unbaan helaynaa soo maha walaalayaal aniga magacayga waxaa la yidhaahdaa Nuur Aadan Axmed waxaan ku magac dheeraaya Cawil Nuur waxaan u taaganahay kursiga sanitorialka Wajir County warkayga waad maqasheen soo maha waan ku faraxsanahay runtii waqti gaabanaan in imaanay waddanka iska fog tuulooyin badan baan soo marnay oo ka soo khudbaynay markaa sidaasaan ugu daahnay naga raalli ahaada in badan inaad na sugayseenna waan ka warhaynay aad iyo aad baad u mahadsantihiin reediif sharaf baad leedihiin koobkii waad qaadeen ducadii garooraa qaataa la yidhi soo maha nin wax raba waa maskiin soo maha sidaasaa sharaf ku leedihiin hadeecidahan waxaa waayey ree abtigay markii horeba waa lin xamanay soo maha waxaa waayey waxa lisku xanta waagtii soo maha wanaag baa linku xantaa soo maha sharaf baa linku xantaa soo maha boqortooyaa linku xantaa soo maha maasha allah waa in ka muuqataa nin walow meeshan imaado soomaali aane ogaadeen iskalaafa saaca loo soo dhaweey runtii koobkii waa qaaden sharaf baad na leedihiin walaalayaal aniga waxaan ku taaganahay xisbiga la yidhaahda anc waxyaraans dhegaysan xisbiga anc baan ku taaganahay xisbiga ANC-na dalladda wuxuu ku jiraa Kenya Kwanza madaxweynaha waa William Samoei Ruto waxaan kaloo ku magaraysaa line-up lahay nin la yiraahdo Ugaas Sheekh Maxamed waxaan magaraysaa line-upka ku wada jirnaa waad ogsoon tihiin gobanayaal badan baa degan soo yaa taagan soo maha weeran waa taagan yahay soo maha meel kaluu asagana asagana dhibid gabanaa waxaa waa nin dabaadi soo maha meelahaas asagana bute iyo buune iyo guraar markuu tago waa la soo dhaweyn soo maha marka horta walaalayaadii baad u mahadsantihiin laakiin caawa aniga gabanaaga lama socdo wuuna imaan doonaa laakiin waxaan caawa in kugu imaanay kuurahaaga sanitorialka Cawil Aadan Axmed gacanta itusa balwaad gareya maasha allah aad baad u mahadsantihiin walaalayaal waxaa waaye waxa diif haysto meesha diifa ay ka bugto yay wajeer oo dhan ka bugtaa soo maha hadduu ogaadeen dhibaatoodana dagoodin uu dhibaatoon soo maha hadduu dabaadi dhibaatoonana ajuraan uu dhibaatoon soo maha wajeer county way isku wada xiran tahay soo maha waxaan rabnaa sanadan in la fiiriyo dadka in la yidhaahdo competence lagu doorto in la yidhaahdo qofka muxuu yahay waad ogsoontihiin kenya waxaa la yidhahda wax devolution la yidhahdaa ka bilowday soo maha devolution baa kenya ka bilowday devolution waxaa waaye maamul goboleed yar baa ka bilowday waxaada faraqaa lagugu shiri soo maha ama waxaa waaye darqoob ku qodo ama loo ku raac ama beero ku samayso
وحوغاغا يري كي يكوسو قوندي سنوال بفرقي سالوغو شبي وحايركا عدان تشيلن واينو او كوربشون كتاقي واينو ما ميل بانقارينا مركو حال ربا سنونا كوم بتنسين لفيري وحال ليرا قبيل كان نفتي سعاد بو نو دباتي وحبادونا وقبسن لهم بو نقا دباتي سوما مركو وحان ربنا سنونا قفكا إلا يرا وروتو قفكا عالك عبسي مليا قفكا شقد اللو ديبا يقف إلاي كعبسنا يميا هاي كوراها هدا وحاوهي ودن كان سومريني ميلو والبوهن تقنا وحانا للاها واركوية هرالو دورتوا إلا لأي هاي مر والبوهن اللوهي ماذا كورانا لوهي ديستا دور الشام بحنا مركا كدب ندبو ما رقنان الله ما نقبتا مسانا ما قبتو وين نقبتا وارنتود لكن دبك وحوية هاي مركا هران لغا فيرسانين قفك الله دوراني وإن الله إلا إسكهو بيه سما قفك الله دوراني وإن الله إسكهو بيه